kusadhow nuriya.com inta market magaalka muunadooda internetka muqaalkooda ku baashay masneeha ka toomin nuriya umadona waxaad maanta ka doonto sugu meesid maalmo oo minidka ama daahe nuriya ogsono suuqa online ka ah nuriya.com waxa aad ka helisaan dharka iyo kabaha ragga iyo dumarka iyo ciyaalka kuwaasi oo tayo sareeya waxa kale oo kugu diyaara toobabka iyo duruucda u dambeysay maxamin la soo deg abka nuriya.com oo hal qiima dhimis 120 ayo in ka badana kala soo deg abka nuriya.com Store-ka iyo App Store-ka. Adigu oo ku qoraya Nuriya. Nuriya.com waxaad kaloo ka helaysaan dalabaadka alaabta dibadda oo tafaariiq ah oo si dhaqso badan lagu keenayo. Xafiiska Muqdisho waxa uu ku yaalaa bakaaraha wadada Aadan Cade, qaran banki xaggiisa hoose. Uma baahnid credit card. Waxa kaliya ee aad kaga dukaameysan kartid Nuriya.com waa ABC Plus kaga. Maxaad sugeysaa hadaba booqo website-ka Nuriya.com.